وفتي بلارون او كسودا هايدا دولي ماديا دا سومالي لانا يا غاري مغالا دا دي سبابا يا حرونتا ودن كيتوبيا وجيت كوفتيكا كان ايا الى وريديو هوسي او ورباهين تا حقوقا الهليسا وحا اي شيغي يعني انو لابا قضو فولكا كوهي لابا دا دينا ايانا هاتان او اركا اين اسكاشا كستا او اي سمييان داني او قجرتو اركتيو هودا اي ربيتان كودانا اي كود دفاعيان هادابا محاي سالكا كوهيان لابا دا اوجيدو اي وفتيكاني مغالا دا دي سبابا اوتيكي warbixintan ayay ku soo koobayna maareeyaha duulista hawada iyo wefti sare oo uu hoggaaminayo ayaa gaaray magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Ethiopia waxaana muddooyinkii ugu dambeeyay ay Soomaaliland iyo Ethiopia sameeyeen iskaashi dhinaca military-ga ah iyo heshiiska taariikhiga ah ay wada galeen bishii koobaad koobdeedii 2024 kaasii oo xiisad xoogan ka dhaliyay geeska Soomaaliland iyo Ethiopia ayaa wacad ku maray inay heshiiskoodaasi fulin doonaan iyada oo waddanka Soomaaliyana uu si weyn u calqaladeeyay. Talaabooyin diblomaasiyadeed oo ku guuldareystay oo ay ka mid ahayd inuu hawada Soomaaliland ka cunaqabtayna uu qaaday. Tan iyo markii ay hay'adda duulimaadyada ah ee Soomaaliland la wareegtay maamulka hawada ayaa waxa iska soo daba dhacayay. Talaabooyinka guracan ee ay ku kacayso xukuumadda madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud ee ka arimisa magaalada Muqdisho. madaaradda diyaaraduhu ka haadaanay Soomaaliland ayaana waxa lagu qalabeeyay qalab casri ah kaasi oo aan waqtigan haadirka ah Muqdisho ool ugana awood badan inuu maamulo hawada Soomaaliland iyo ta Soomaaliyaba Soomaaliland waxa ay maamulataa hawadeeda oo kaliya taasi oo ah labadii gobol ee lixdankii isku biiray dhinaca ugu istaraatiijisan ee ay diyaaraduhu maraan badigoodu mareeyaha duulimaadyada ee Soomaaliland iyo wafdigan ballaaran ee uu hoggaaminayo ee gaaray magaalada Addis Ababa ayaa ujeedkoodu yahay laba qodob sida ilo wareediyo hoose oo u dhun daloola warbaahinta xuquuqaal u xaqiijiyeen waxana koowka inay xukuumadda raisul wasaare Abiy Ahmed tababar dheeraada oo heerkiisu sareeyo siiso shaqaalaha hay'adda duulista iyo hawada oo ayaa walba iyadu hore u tababar jirtay wax badanna Soomaaliland uga soo caawintay sidoo oo kale guud ahaan ba sidii loo kontrooli lahaa duulimaadyada Soomaaliland adeegsanaya hawadeeda iyo sidii loola socon lahaa dhaqdhaqaaqyada waddanka Soomaaliya ee guracan kuwaasi oo la isaga difaaci lahaa ayaa iyaduna qayb ka ah maadaama waddanka Ethiopia uu takhasus ku yahay dhinaca diyaaradaha iyo duulimaadyada leeyahayna diyaaradaha iminka ugu caansan bariga Afrika iyo guud ahaan baqaarada kuwaasi oo caalamka u kala goosha heshiiskii Soomaaliland iyo Ethiopiana waxa qayb ka ahaa inay diyaaradahaasi ama shirkadaasi Soomaaliland ku yeelan doonto share hase yeeshee qodobka ugu weyn ee weftigan uu kicitimeen ayaa ila wareediyo hoose oo warbaahinta xuquuqaal helaysa waxa ay sheegayaan in raisul wasaare Abiy Ahmed uu ku soo wajahan yahay dhawaan Soomaaliland taasi oo ay kala saxeexan doonaan heshiiska wajiga labaad madaxweyne Bihi sidii loo sugi lahaa amaanka hawada iyo sidoo kale duulimaadyada Ethiopia iyo Soomaaliland u kala gooshayay ayaana hay'adda duulimaadyada ee waddanka Ethiopia iyo dhinaca Soomaaliland ay ka arinsanayaan taasi oo toddobaadada soo socda la filayo inuu Abiy Ahmed ka soo dego magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland waxaana ay noqon doontaa 33 sanadood weftigii ugu miisaanka cuslaa ee ay marti gelinayso iyadoo ila wareediyadu intaas ku darayaan inuu si rasmi ah ugu dhawaaqi doono aqoonsiga jamhuuriyadda Soomaaliland marka uu yimaado magaalada Hargeysa tababarada iyo taakulada dheeraadka ah ee Ethiopia la garab taagan tahay madaxda Soomaaliland ayaa iska soo daba dhacaysa iyadoo labada wadan ay hore u sameysteen iskaashi dhinaca military-ga ah kaasi oo wax weyn ka qabanaya cid kasta oo ka soo horjeeda hadafkooda oo Soomaaliya ay ugu horeeyso